xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ka jawaab celiyay eedeymo loo soo jeediyay taasoo ahayd inuu isdaba marsiiyay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxa ay noo hayaa wariyaheena magaalada Hargeysa. Waxaa eedaha loo soo jeediyay iska difaacay xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirsaaq Saciid ayaa leh waxaanu yidhi anigu golahan muddo 20 sano baan ka soo shaqaynayay mooshinna kuwan ka badan oo ka xasaasisan baan anigu tirinayay 20 sano aan soo tirinayay waxaa laga yaabaa bishii inaan 2 jeer ama 3 jeer maxaan ku idhaahdaa la codeeyo oo aan tiriyo marka arintaas mayna dhicin marnaba in la yidhaahdo waxba la isdhaafiyey intaaba waan tirinaynay waxaan u arkaa marka ugu horeysa horta intaanan u gelin su'aashaad weydiisteen jawaabteeda waxaan u arkaa arrin sharafteeda iyo karaamadeeda wax loogu dhimayaan anigu arkaa waxaan tirinayay waan taagnaa oo ka khatarsanaa impeachment-kiina cigaal ayaan tirinayay oo sidaa hedonfiyey 37 iyo 36 baa lagu kala helay kaana 37 iyo 36 baa lagu kala helay arintaas shalayta dhacday ee daa la soo jeedinayo wax alla wax ka jiraa ma jiraan 39 kana baasha lahaa 38 kana waxaa lahaa ninka la yaado talyaan leh waxaana ku cadeynayaa waxaa horreeyay talyaan la horreeyay 38 buu keenay 38 kii gudbiyay goluhuna 78 buu ahaa gudoomiyuhu ma codeeyo 77 baa soo hadhigay waxaa caddayd in 38 kaan gudbinay markii dambena 39 buu helay sidaasuu ku ansaxay codkaas Cali Saleban Telefishanka Caalamiga Royal magaalada Hargeysa.